برنامجك بقى كعاي حرق بوقاتين تقول قلي ويستلدلي قف كأنا مركو هربا قلت بان قلي سيدان وقال لك بالقف الدنيا إنه قلت وكم عاشو حتى مركز ويدسات كترى برنامج كان محلال بام سو حرن حتى كم تشوابي كريان دلن يردي جيبا تشاق بين قطارنت لعكتي ولا وايي تدمان قفكي هدف يدي ونولاش كلا هاو دان وي وذي داد ديجين مركي صدح كون او دولار عمشان كون او دولار او اي دوني ين اني نولول كو ابورتان قاربة دوني حتى ان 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 كو قرسدان لعكتن قاربة دوني قنعسين كو فرتان ما انت قنعسين ما هيان قورنا ما هيان وحي راي اي سندد الشقينيين اي كو شبين ما انت فرم ربي كتاقين داو ديال واحد مالمي قدن بيسي اما اسبوعي دي لصور دافي براها بلشدة يا سومالي دا ادلوغو هذا الهيي أبيس أما برنامجه مركزي لنيرة الصومالية أنت لعكو شوان وحوي أما فائدة أما خسارة لبده باي كلا كل ميان أسبوع إلى صور دافي لنيرة بدن أو كنا الصومالي لان وحلقة عناي أما أي أبو مركزي هو أيين لعجو آد وترب بدن ومرك غير قادر يكون هون دولار يشم بغلا دولار يبغلا الدولار إن بربر كي واحد هاجن حمسة حيد أه صحفي كهول جلس سي بي إيه سيدونا ولا السعودي طريقة أسحبتي سكمي ده هلا عجاه لقى عناي حمسة جورين محيينا بس كاني جورمي سوق جاردن بقول كنا محيسيهم إن قد ما تنتهي إسعق واحد شراء إن أبليكيشنو سنضد يقدن بيجي سوين وقصو بدن يجي دنيا تاسو أو دتكو أي لعجاه كشوبتان أبليكيشن ده سي dadku waqti yar oo kooban ay ku aaminayaan waxyaalaha nasiib darada inta badan aqoonyahanka dhalinyarada iyo wax garadkaba lagu arko waxa kamida in inta qof uu yimaado oo qofkii kale ku oranayo barnaamij baan haya laga faa'iideeyo jifo jaqe kaalay ina mari oo adiguna lacagtan ku shubo waxa laga yaabaa inuu ku raahdo maxaad ku shubatay inuu raahdo waxaan ku shubay $500 oo $1000 baan ku shubtay ama debetna faa'iido ka badan lacagtii inuu sheego qofkan qofkani ma hubinayo application kan wax la yiraahdo israaca macnaa asalkiisa halku macnaa rootkiisu yahay laakiin qofkani degdeg buu cararaya waxaad mooda lacagta lafteedu inay bulshadeena ama dhalinteena aqoonyahanka inay dhibayso debetna hadduu sidoo ku soo heli ilaahay baa og debetna lacagtii ku shubaya muddo yar oo kooban waxaad arkaysaa application-ki inuu laalaabtay imka barnaamijyada inta badan la hadalhayo ee dhalintii kicisa waxa kamid ah 2139 ee Cubigas ee Adidas iyo sidoo kale qaar badan oo kale qaar ba la laabtay xataa qaar ilaa hadda waxa taagan muunadoodii oo way sii jiraan laakiin applicationada inta badan dhalinyaradu ku kacday markaad weydiiso oo aad ku tiraahdo waa maxay appskan la idu ku dhacay waxa kale signal qaldan baan raacnay معنى حتى فهم في ربضان وعقونات كما كما هايستان ان ابلكيشن اذن ضد بمجال ذا كاني ضد كي ضدهم بي ايجونا او سي دي بين او سوق جين في عنو بالو سميي تاسينو حي كانتي ان ضد بدني مانتا اي تروما يكون قطيبه مركي صدح كون او دولار اما شن كون او دولار او اي دوني ان نولول كو ابورتان قرب الدوني حتى ان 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 كو جرسدان لعكتن qarba dunida ganacsiina ku furtaan maanta ganacsina ma hayaan guurna ma hayaan wixii yar ay sanadada shaqeynayeen ay ku shubeen maanta farmar ma ka taageen qarba li sheegay in habeenki xata seexan la yeeyno isasayaanba waxyaalaha la yaab kale waxa kamida in dhalinyaradaasi qaar kamida lacagahan ay ugu tala galeen inay ganacsi ku abuurtaan sidoo kale inay ku guursadaan sidoo kalena qaar baba xataa iyaga laftooda ii sheegay inay dooneyna dalka kaga baxaan laakiin wixii oo dhanba nin kugu maqan adiguna aad ku maqan tahay meesha kadena qoto chief of chaqbeen qotaarinta lacagtii waa la waayay dadmaan qofkii hadafyadii uu nolosha kala hawdhan way wada daadegeen way xamso iminka inta la og yahay xaaladahan ugu dambeysay tira inta leeg bad ku qiyaasi kartaa weyn ognahay berbera burco hargeysa dhalinyaradu aad ahaan inta bad ku qiyaasi kartaa wallahi inuu dhalinyaradu aad u badan tahay dhalinyaradu waxaad moodaa inay hoos u ooyayaan oo ay qarsanayeen ma soo xataa marka aad weydiisad ku tiraad warba dhibaatadan idin haysatay ee laydun ku dhacay wardu markii barigi loorin jiray chief oo jaqay la dhacay baba ayaa bulshadu inta badan ay gaadhay applicationadan dadka lagu dhacay waxa bad moodaaba dadka laftoodi in program lagu shubay la leeyahay ka hadlina arintan idin ku dhacday wuxuu kulay qofka anu marka horeba qalad baan galay sideen uga hadlik bal qof doonaya inuu qalad uu ku macaasho xataa markaad weydiisad ku tiraa barnaamijkan ma xalaal baa misoo xarin xataa kama jawaabi karayaan dhalinyaradii way waxaa ka dhalan kara xamso arrinkan haddii haweeyo qaarkood waxa tiri haweenka ma seexdaan miyaanay sidoo kale ka dhalan karayna qaarkood isdilaanba imika isxaaqow waxaa jira
نن دلنيرو انو اد اصحابو هينو وقت بدن ان سو ذكرني نينكاسي نولول مالميد كيسا ايو ميل مهردا كسو ريتا دبديتا اولادي عربو لي دبديتا نو وخصو سميهي وخصو ييري لعقتي بو قاداي markii bishii ay gaadhay karadi laga doonayo iyo lacagii iskoolka ay ku shubay barnaamij mid ka mid ah barnaamijadan barnaamijkii waa ka kacay xarig buu qaatay intuu qol galay uu isdaldalay dabadeedna intii dhalinyarada ka agdhowayd ba ayaa qayladii deey la waqf nafbaxay riyo rafadki ay ka gaadheen xarigii ba ka jareen hadii daqiiqado yar amba laba daqiiqadood ninkaasi ku habsami la xariga uu qaatay uu isku daldalay laga ma gaadheen de maanta waxaan noqon la qof miitiyo oo kaliya ay maanta inaga mudantay inaan u ducayno noronayn marxuum hebelde wuxuu isku daldalay lacagta application ka iskaga shubay qaar kamid maanta marka ay nolol maalmeedkii iyo hadafkii ay nolosha ka lahaayeen oo application kaasi dumiyay waxa laga yaabaa in dhibaato taa ka daran in dhalinta ku timaado marka waxaan uga digeynaa oo mar labaad uga digeyna online warniyaha aqoonyahankii iyo wax garadkii dalkana tiine barnaamijyada noocan oo kala ha ku katsoomina hamsow dad badan baa xisweydiinayaan programadan cid dilalka ka ahima Soomaaliba xaga loo raaciya imka tusaalaha kala cid baa kulli isku xiraysan sidee buu shaqeeyaa waxaan dad badan baa xisweydiinayaan imka barnaamijyadan ajin ay dad Soomaali soo qaateen qofka marka agreement ka ay la galeeyaan waxyaalaha qaar baa ka reeban in application haduu kaco inaannu qofkani de qofka lacagta ugu shubay kaliya inuu lacag ugu shubay inaannu lacag u soo doonin karinba marka taasi waxay keenaysaa in barnaamijkani uu yahay barnaamij loogu talagalay in lagu wiiqo dhaqaalaha ummada amba Hargeysa ha joogo Burca ha joogo Muqdisho ha joogo Buurama ha joogo meeshu doona ha joogo waxa la doonayaa dhalinyaradu inaanay koboc dhaqaale ka sameeynin nolosha hal qodob oo kalena oo ku sheegay maanta ganacsiyada waaweyn ee dalka ka shaqeeya ama ka hirgale qaarba $20 oo lacaga saxaaqo lagu aasaasay qaarba $100 lagu aasaasay waxa jira inuu qofku social media aynu maanta oo dhan isticmaalayna qofku inuu lacag ka sameyn karo intu alaab yar oo bogos yar oo 24 xaba uu soo iibsado waxa ugu fargala ayaa iibin kara muraayadu iibin kara inta application ka dalbado waxa laga yaabaa hadhow toolahiis millionaire inuu noqon karo waqti yar oo kooban isagu wixiisu xalaalna u yihiin laakiin waxaad moodaa dhalinyaradeennii in barnaamijyadan sida qaldan dalka u soo galay in lagu dhacay xukuumadda Soomaaliland oo banka dhexe uu garwadeen ka yahay uu mas'uulna uga yahay arrimahan applicationada scamka uu ka hadlay isaga laftiisoo dadka uga digaya laakiin tallaabo muuqato oo dad loo xirxiray la hadda ma hayn saxaqo oo maxaa leedahay qof uu isaga deegaankiisa la hoola lacagta wuxuu doonaa ku shuban karaa waxa la xiraad leedahay maya goobaha qaar lacagaha lagaga shubayo in tallaabo laga qaaday ugu dambeyn waxay tahay fariinta dhalinyarada u direyso kuwa iminka lacagtu kaga jirto ee isbarqaban kara ee ka shuban kara iyo kuwa iminka doonaya inay lacag ku shubtaan waxaad fariintahay runtii anigu waxaan talo u soo jeedin lahaa qof kasta wax garada dadkan la dhacaya inta badan waa dad aqoonyahanna oo wax bartay midba ayaa laga yaabaa dadkaasi inay dadka kala soo duufsanayaan oo waxaan leenahay war idinku hadii laydin dhacay dadka kale yaan la dhicina fariimahan qaldana dadka u gudbinaysaan aad ugu yeedhisaan application and chief of chaqda ka daayaleenay bulshada oo adiga hadii aad u bareereysaa dhibaatadan adiga kugu koobnaato waxaan leeyahay dhalinyarada mar labaad warniyo maskaxdiina iyo aqligiina ha koro dhaqaalaha yaraadaysataan nolol kale oo tan dhaanta ku abuurto ilaahayna ka cabsada masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudbanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121